dhowaada la jaanqaad shirkadda Telesom Maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica
kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121